salaamuullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ku soo dhawaada saaxiibayaal libaan xasan show boggaan yutubka ku leennahay wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan xogihii ugu dembeeyey ee caalamka qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa xukuumadda moskow ugu dambeyn waxay xaqiijisay in maraykan yukrein iyo ingiriiska ay ka qayb qaateen weerarkii laba maalin ka hor ka dhacay dalkaas oo in ka badan boqol iyo soddon qof ay ku dhinteen macluumaadka ruushka uu soo saaray ayaan idinla wadaagi doonaa ismaaciil xaniya madaxa siyaasadda ee xamaasna wuxuu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee iiraan kulan ka dhacay tixraan labada dhinac waxyaabaha ku dhex maray iyo macluumaadka halkaas laga helayo ayaan idiin hayaa geesta kale sarkaalad u-enta u qaabilsanayd falastiinna waxay si rasmi ah u sheegtay in waxa ka socdo falastiin uu yahay xasuuq macluumaadkan waxaa loo gudbin doonaa golaha ammaanka tani ma la isdhihi karaa waxay dab ku sii shidi doontaa golaha ammaanka ee qaramada midoobey go'aankii ay shalay soo saareen oo xabbad joojin looga dhawaaqay qaza qodobadaas iyo kuwo kale oo kaza taabanayo ayaa saaxibayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa woo habeen ay arbaco soo gelayso tariikhdun ay ku beegan tahay lix iy labaatanka bisha saddexaad ee maarso labada kun iyo afariyo labaatanka waxaan ku bilaabayaa arrimaha dalka ruushka ruushka ugu dambeyn wuxuu xaqiijiyey in dowladaha yukrain ingiriiska iyo maraykanka ay si dadban uga qayb qaateen weerarkii laba maalin ka hor lagu qaaday xaruntii crocas holl ee ku tilay ama ku tiileyba duleedka magaalada caasimada u ah ruushka ee moscow boqol iyosoddon iyo sagaal qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen boqol siddeetan iyo laba qofna ay ku dhaawacmeen haddaba ninka ugu sarreeyo ciidanka en dalka ruishka ee federaalka ah ee lagu magacaabo alexander botnokef wuxuu leeyahay kadib markaan aruurinay macluumaad baaritaan koobanna aan samaynay waxaa noo caddaatay in saddexdaas dowladood ay si dadban uga qeyb qaateen weerarkan sida dadban uu sheegayo waa sidee ninkan wuxuu leeyahay ises ayaa soo diyaarisay weerarkan laakiin cidda fududaysay oo weliba si fudud ay xaruntaas ku galaan waxa uu yiri waxaa weeye saddexdaas dowladood oo ah kieve london iyo sidoo kaleeto washington ninkan waxa uu intaasi ku sii daray isagoo warbaahinta la hadlayay in ay xireen koob iyo toban qof oo afar ka mid a si toos a ay ugu lug lahaayeen weerarkan wuxuuna geesta kaleeta meesha ka saaray in isis iyada ay soo qabanqaabiyeen ay kasoo shaqeeyeen maskaxdu iyaduo ay leedahay fuliyeenna weerarka taasi bedelkeeda qorshaha icis ayaa soo diyaariyen buu yidhi ama daacish laakiin fulinteeda iyo qaabka loo fuliyeyba waxaa iskaleh saddexdaas dowladood madaxweynaha dalka ruushka valadimir putin ayaa maalin ka hor wuxuu yiri waan ogaanay inay daacish ka dambeeyeen weerarka laakiin waxaan rabnaa buu yihi inaan ogaano ciddii kasoo shaqeysay in weerarka u dhaco ugu dambeynna ninkan sarkaalka ah ee ugu sareeya ciidanka ruushka ayaana xaqiijiyey geesta kale marka hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee dalka ruushka cabasho ayay muujinayaan oo waxaylanyihiin dadkan eedeysanayaasha ah ee gacanta lagu hayo dhibaato ti ugu darneed jirdil ti ugu darneed oo qof biniaadan la marsiiyo ayey marayaan shalay ayaan idinla wadaagay qaar ka mida muuqaalada afartaas qof oo maxkamad lasoo taagay mid meeshan ka buusan mid dhegta qeyb ka mida ka go-an mid kale oo isaga oo kursi lagu wado meesha la keenay oo xitaa aan hadli karin warbaahin iyo maxkamad iyo cid uula <us> hadli karo ama xitaa uu isdifaaci karinba dhakhaatiirtiisana ay la joogin ruushka wuxuu ka mid yahay dalalka sida aadka ah u dhibaateeyo dadka eedeysanayaasha gaar ahaan weliba dadka lagu eedeeyo falal dembiyad la xiriira dil inay ka geystaan dalkaasi ruushka intaasaan qodob kaas oga gudbo arrimaha ruushka maalinba maalinta ka dambeysa oo aysi soo tarayaan waxaan doonayaa inaan u gudogalo warbixin kale oo ku saabsan ismaaciil xaniya balse taas ha ii dambayso waxaan doonayaa muuqaal baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay aada loo wareejinayay inaan idinla wadaago oo waxay ku saabsan tahay shalay markii golaha ammaanka ee qaramada midoobe ay ansixinayeen qaraarkii qaso looga dhawaaqayay xabajoojina inay ka dhaqan gasho marki uu soo dhammaaday kulanka ayaa dibadda waxaa warbaahinta kula hadlayey wakiilka falastiin ee ku matalo qaramada midoobe iyo sidoo kaleeto wakiilka algeria ku matalo qaramada midoobe marka waxaa warbaahinta la hadli rabay een kan falastiin oo la yidhaahdo riyaad mansuur marka wuxuu doonayay inuu u waco wakiilada kale ee carabta oo algerian ay ugu horeyso maadaama algeria ay ahayd dowladdii ka shaqeysay ama qeyb weyn ka qaadatay een qaraarkii shalay la meelmariyey marka mansuur wakiilka falastiin ee u n-k ayaa wuxuu ku yirhi kii kale ama dhiggiisa algeria oo isna lagu magacaabo amar bin jamac in agtiisa uu soo istaago si ay warbaahinta ula hadlaan marka wakiilka algeria amar bin jamac wuxuu yihi maya annaga waan kaa dambaynaa micnaha gadaashaada ayaan taagannahay yacnii inuu agtiisa xitaa istaago waa uu diiday gadaal dambe ayuu maray arintan marka baraha bulshada ayaa aada loo hadalaxayey qaar waxay leeyihiin sida laga rabo dowladaha carabta in ay sameeyaan waa sidan qaar <gare> waxay leeyihiin baraha bulshada uh, twitter en, uh, taagen, ba ka gaar ahaan ama aaladda x ay ku leeyihiin n haddii aad haysato dad sidan kuu garab istaagan gadaashaada taagan weliba kaa ilaalinaya wax waliba oo dhibaato ah oo gadaashaada ka dhacayo ama lagu shirqoolayo waxaa weeye waxaad haysataa taageero laakiin ani haddaad weydiiso may ma aaminsani fikradahaas ay raggaas qabaan sax weeye ninkaas qaabku u dhaqmay qaab bini-aadinnimo ee ku jirto weeye lama diidayo laakiin dowladaha carabta qorsimxuahaye kaalintii laga rabay inay kasoo baxaan ma aysan ka soo bixin laakiin ninkaas bini-aadinimadiisa iyo inuu mxuahay gadaal istaago wakiilka un-k ee falastiin inuu gadaashiisi istaago way qurux badan tahay sidaas hadii dhankaas laga fiiriyo waa positive qodobkaas intaas ayaa nooga gudbaya waa mid ka mid ah qodobada un baraha bulshada lagu hadalhayay oo aan jeclaystay inaan soo qaato markana waxaan fiirinayaa dhankaasi iyo tixraan oo caasimadda dalka iiran kulamo ayaa ka soconayay n ismaaciil xaniya madaxa siyaasadda ee xamaas ayaa halkaasii tagay maanta oo arbaco ahayd wuxuu la kulmay n wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas n iran waxayna ka wada hadleen ilaa iyo hadda wayaabaha soo kordha waxyaabaha kusoo kordhay dagaalka ismaaciil xaniya waxaa ugu dambeysay iraan inuu tago bishii nofembar hal bil kadib dagaalka markii uu bilowday ismaaciil xaniya marka oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu si gaar ah oga hadlay go-aankii golaha ammaanka ee qaramada midoobey wuxuuna yihi go-aankaas wuxuu banaanka soo dhigay oo uu cadeynayaa sida dowladihii reer galbeedka ee markii hore sida weyn utaageerayey israel in maanta ay go-doon geliyeen israel in maanta ay oga baxeen go'aanka iyo dagaalka ay qaso ka wadaan waxaana uu sheegay in afar iyo toban dowladood inay u codayaan in kaso laga dhaqangeliyo waxbajoojin maraykan oo ay ku xisaabtamayeen israa'elna uu ka aamuso taasi waxay banaanka soo dhigtay oo ay caddaynaysaa buu yihi falastiiniyiinta in maanta ay garab haystaan israilna taageeradii ay isku haleynayeen in maanta lagu fuquuqay lagu takooray cid maanta u hiilisana aanay jireen haddii sidan ay ku sii socdaanna laga yaabo in si toos ah loogu jaro xiriirka ay la leeyihiin dowladaha muxuu ahaye n caalamka ismaaciil xaniya kulankan uu la qaatay xuseen aamir cabdulxayn oo ah wasiirka arrimaha dibadda iiraan faahfaahin badan lagama hayo faahfaahin badanna lagama bixin laakiin warbaahinta carabta qaarkood waxay leeyihiin iiraan waxay doonaysaa inay ka qayb qaadato dib u dhiska khaza maadaama la bilaabay qorshihii xabad joojinta inkastoo aan la ogeyn in xabad joojintaasi ay dhaqan geli karto in kale geesta kale marka haddana wararka isla warbaahinta carabta ay qorayaan waxay leeyihiin iiraan waxay doonaysaa inay kasii shaqayso sidii ay isugu daburidi lahayd in qaza waa in muxuu ahaye xamaas lagu taageero hub haddii israa-il ay dheg jalaq u siin weydo golaha ammaanka ee qaramada midoobe qaraarkii ay meelmariyeen shalay iyo haddii ay isku daydo inay rafax weeraraan iraan waxay ka mid tahay dalalka sida tooska iyo sida dadbanba utaageersan xamaas waayahay waxyaabaha soo kore o aan idinla wadaagi doonaa intaas haddii aan oga gudbo bal-aan isla fiirana magaalada dooxa maxaa ka soconayaa magaalada dooxa wafdigii israa'il ay halkaas u dirtay waxaa lagu soo waramayaa in lagu amray inay dib ugu soo laabtaan magaalada tal afiif israa-il waxay leedahay xamaas uma jeedo heshiis weliba waxay leeyihiin yaxya sinwar ayaa diidan in heshiiskan la saxiixo oo wada hadalkan lagu soo afjaro qaab bositif ah ama qaab wanaagsan israail waxay leedahay qodobadii aan xamaas hor dhignay kama aysan soo jawaabin laakiin xamaas iyadana dhankeeda waxay leedahay dhowr qodob oo aan hor dhignay israa'el afar iyo tobankii bishan maarso ilaa y hadda maysan ka jawaabin marka kamaysan jawaabin taasi beddelkeedana qodobo cusub ayay iyagu keynsadeen dalab cusub ayayna hordhigeen dhexdhexaadiyaasha waa dowladaha masar iyo qatar sidaas <muchos> darteed xamaas waxay leeyihiin haddii aan la dhaqangelininba aan laga hadlin aan laga doodin qodobadii aan annaga soo jeedinay sideen n muxuu ahay aan oga hadalnaa qodobo cusub oo ay isra'el keeneen israel iyada geesta kale waxay sidoo kale ku andacoonaysaa arrinta maxaabiista la isku dhaafsanayo in isfaham waa iyo farqi aad u dheer ama aad u weyn uu kala dhexeeyo xamaas yaya sinwar ayayna ku eedeynayaan inuu ka dambeeyo arintan oo waxay leeyihiin yaxya sinwar ayaa dib loogu laabanaya micnaha wafuudda joogto dooxa oo xamaas ka socoto waxay ka amar qaadanayaan yaya sinwar oo kusugan magaalada qaza warbixinadeena kale ayaa sibyaa usii gudbaya waxaad xasuusataan maraykanka wuxuu yiri deked ayaan ka dhisi doonaa qaza oo loo soo mariyo dadka reer kaza gargaar baniaadanimo u bilowday qorshihii dekedda waa dekad yar oo ku meel gaar ah wararka hadda marka waxay sheegayaan guryihii la dumiyey la burburiyey oo ciidankii israa'iil ay duqeeyeen ayaa dhagaxihii waxaa loo isticmaalayaa in lagu dhiso dekedda maba xumo laakiin dhibaatada hadda la soo warinayaa waxay tahay dad dhintay meydadkooda ayaa waxay ku hoos jiraan n guryahaas dume sidaas darteed iyadoo aan loo meeldayin ayuu maraykanka hadda wuxuu bilaabay marka baabuurtan waaweyn ee buldhosaga loo yaqaano af soomaali runtii kuma aqaanee in la geliyey xaafadaha iyo burburka dhismayaasha ama dhismayaasha burbura marka waxay noqotay marka qaar ka mida meydadka xitaa in lagu daro dhagaxahaas ay maraykanka qaadayaan si ay dekeda ugu dhisaan <simitation> dad qaar waxay yidhaahdeen dad badan baa naga maqan oo aan aaminsannahay in burburkaas hoostiisa ay ku jiraan mararka qaar xitaa burburka ama dhismayaasha dumay qaarkooda marka la agmarayo waa laga urinayaa inay halkan micnaha meydad ay ku jiraan yacnii xaruufta halkaas kasoo baxaysa darteed arintaas ayaa walaa aad iyo aada u xoogan looga muujinayaa lakiin cid